would like to speak in Somali. My mother will translate for me. Walid Salamay, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxaan u malaynayaa intiina Soomaalidu waa garanaysaan qofka aan ahay ama waxa aan ummadda Soomaalidu qabto ilaa iyo yaraantaydii. Anigu oo aan gaangaarin ayaan bilaabay ummadda Soomaalidu halgankeeda ama hadalkeeda. Marka in la socotay oo dee joogtay iyo in taariikhdeeda hayso waad leedihiin. Laga yaabay dadkaas Afrikaanka ama ummadaha kale xitaa inay wax ka hadlaan taariikhdeeda. Marka isu keen sharaxi maayo, waxaan rabaa saddex qodob. Marka ugu horreysa, horta qodob aad uga mahadsan tahay iyo gruubka la shaqeeya way iga codsatay, aniguna waxyaalihii aan u taagnaa ayay ahayd. Marka waxaan goostay oo aan ku talagalay inaan ku biiriyo codkayga hodan arrimaha wanaagsan iyo fikradda fiican ee ay u wado ummadda Soomaaliyeed iyo halkanka iyadoo inan dhalinyar ah ay ugu jirto welibaan ku soo koray dalka iyadoo yarba dalka laga kaxeeyey dibadahaasay ku soo kortay dhibaatana meeyan arag, laakiinse markii ay ummadda taariikhdeeda eegtay ama ay miidiyada aragtay ayay goosatay wixii ay qaban karto inay qabato. taas waxa weeye waxaa gabay mas-uuliyiinteennii magaca Soomaaliyeed wax ku qaadanaya ama ku socday ama adduunyada ku dhex jiray ayaa gabay. marka dhalinyaradii ayaa garantay inay sameeyaan waa mahad ilaahay idinkana waa laydinka sugaya inaan sidaasoo kale. saddex qodob baan rabaa maanta inaan ka hadlo. qodobka ugu horreeya waxa weeye waxaan rabaa UN-ka inaan la hadlo, United Nations-ka inaan la hadlo, inaan idhaahdo 20 sannadood ayaa ummadda iyadu baaba'aysay oo ay rafaadaysay dowlad la'aan ahayd. kii isidhaahdo wuxuu qababa karkaafada la weydaadinayay, aanu afduub ku jiray dadkayagii gaajo iyo haraad iyo colaad iyo tacliin la'aan caafimaad la'aan ayay u leexanayaan. waad ogtiin maanta waddanka Soomaaliya waxa ka taagan laydinka sheekayn maayo. marka 20 sano kadib UN-ku muxuu qalaana, muxuu qorshaha u hayaa ummadda Soomaaliyeed, muxuuse ugu talagalay ma inuu baabi'iyo dadka yaga inta joogtana maxada cagta la mariyo dabeetana sidaa lagu ilaawo, ma inay sidaa boosha uga qoslaano magacowda dee inta lagu soo dawarsado iyo Soomaali baa wax loo qabanaya haddana lagu raaxaysto Kenya iyo Ethiopia iyo inta lamidka ah oo iyagana lagu hagabtaameeyo, ma in ay yidhaahdaan Soomaaliyeena saa isu galeyda maxaanu samaynaa labihii taagtaya waanu samaynaynaa. marka waxaan rabnaa UN-ku waxa ay ka damceen ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay maanta noo sheegaan bilis intaa iga gaadhsiiya hodan u sharax intaanu Soomaaliya garanayna mid waa taas. talabaad waxa weeye annagu waxaan nahay American citizen, inta yar hadda idinla joogtaa waxaanu haysanaa dhalasho Maraykana ayaanu haysanaa. US Department of State waxay joojiyeen caawimada Soomaalida ama qaaditaanka la qaadayo waxaan u maleynaya 2006 ayay si toosa u joojiyeen. marka waxaan ka codsanaynaa US-ka inay mar labaad ay Charles u ogolaadaan ummadda Soomaaliyeed loo furo in la caawiyo la soo qaado xeryaha qaxootiga dalka iyo ku baaba'san yahay dareeliyada ayay dalka iyo ku baaba'san yahay Soomaaliya xitaa kuwa aan soo gaadhi karin ayaa jira xeryaha qaxootiga ee dinka iyo dhadhaab iyo xagandheer meelaha baxluu ku cunayaan ama gaajo ay ku baktiyaan. marka codsi waxaan u gudbinaynaa inay mar labaad adduunyada kale way soo qaadaan. maalin walba waa la keenaa, dad baa la keenaa, ama Afrikaan ha ahaado ama Eshiyaan ha ahaado ama maxay dhahay dhulkaas miiliiskaba ha ka yimaado. intaaba Maraykanku caawimaad weyn bay ummadda Soomaaliyeed u fidiyaa. waanu ku mahadinaynaa inay noogu daraan inay dadka yaga ay soo qaadaan wixii la soo qaadi karo. intaasaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka.
qodobkaasna waa ka qodobka saddexaad waa qodob ku saabsan ummadda soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo sida loo jahwareeriyey dhallinyaradii soomaaliyeed ee 20-kii sano dhalatay ama iyadoo 5 sano jirta ama 10 sano jirta dowladdii ay dhacday sida loo jahwareeriyey oo waqooyi confirmation doonaan baha joogeen khadka looga lumiyey weeyaan ummadda soomaaliyeed. Qodobkaas waa qodob aad u dheer. Marka hodan haddii aad qolyahan anafkeena fahmayno aad doonaysid inaad wuxuu sharaxdin waa ku sugi karaa oo kan deedi baan dhigi karaa inkastoo aan jeclayo mayna qoraan oo deelo sharaxaa dhigto marka miyaan wadaa mise qodob qodobna waa sharaxa.